Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka oo weheliyo maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Soomaaliland, Sheekh Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed, iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa kulan is-xogwareysi oo ah halka ay marayso waddada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabayn la qaatay ergiga cusub ee qaramada midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub iyo madaxda hay'adda GIZ. Waxaana kulankan ugu horreyn ka warbixiyey maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Soomaaliland Sheekh Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyagoo mas-uuliyiintani uga warbixiyey halka ay marayso waddadani. Waxaanu maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Soomaaliland oo aad ugu dheeraaday deeqaha kala duwan ee Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliland. Waxaa noo sharafa maanta in halkan la isugu yimaado kulankan oo ah mid muhiima oo ay joogaan deeqbixiyayaashii iyo jiisirkii ku midoobeen waddadan maanta dayactirka Hargeysa Kalabayn iyo mashaariicda kale ee ay la fuliyeen hay-adda oo ah markii hore inay dhiseen hay-adda CN Capacity Building, hadday noqoto xagga maamulka iyo hadday noqoto xagga farsamada iyo hadday noqoto si ay mustaqbalka wax ugu tarto hay-addu ku shaqeyso. Safarkan amaba kormeerkan waftiga uu hogaaminayay wasiirka gaadiidku uu yahay in dowladda amaba Midowga Yurub mashruuca weyn ee ay maalgelisay dayactirka amaba dhisidda waddada 60 kiiloomitir ee Hargeysa ilaa Kalabayn inuu safiirku soo kormeero, wakiilka safaaradda Jarmalka iyagu hirgelinteeda ay leeyihiinna runtii uu isaguna ka mid yahay waftiga si uu u ogaado amaba uu soo taabto wixii ay hirgeliyeen. Midowga Yurub mashaariic kala duwan ayay runtii Soomaaliland ka taageeraan oo sectors kala duwana. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar oo ugu dambeyn kulankan ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraad ah ka siiyey xubnahani miisaanka culus, faa'iidooyinka ay waddadani u leedahay bulshada reer Soomaaliland, isagoo wasiirka iyo maareeyaha Hay'adda Wadooyinka ay mas-uuliyiintani geeyeen halka ay marayso waddadani. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu soo booqdo safiirka Midowga Yurub Soomaaliya iyo Soomaaliland safaaradda Jarmalka ee Nairobi si ay xogaal ugu noqdaan mashruucan la yidhaahdo SRMB ee Soomaaliland ka socda. Runtii mashruucan waa mashruuc aad u qiimo badan, laba qaybood ka kooban, qayb capacity building ah iyo qayb dhismaha waddada Hargeysa Kalabayn. Runtii si fiican bay hawshu u socotaa marka laga reebo waqtigan ku talagalay waddadaas inay dhamaato oo dib u dhaayir ku jiro 3 bilood ee kasta shirka loo sameeyay. Waxaan ku rajaynahay waddadaas inay waqtiga ku dhamaan doonto anagu awoodeyda gelin doona inay ku dhamaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba Nicholas, sababta Nicholas kuma cusuba Soomaaliland, wuxuu joogay in ka 20 sano ka horbi Soomaaliland joogay. Marka maanta wuxuu dareemi karaa isbeddelka Soomaaliland ku dhacay 20 sanadood. Waxaan kusoo dhaweynaynaa isaga maadaama yahay kulankii koowaadna si guud baan uga wada hadlay, laakiin kulli wax jiri doona kulamo gaara oo mashruucan iyo mashaariic kaleba aan kala wada hadli doono haddii la ka dhigan ba halkan noqoto ama Nairobi ba noqoto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa ugu dambeyn u mahadnaqay sida meeqaamka saraha ay u qaabileen mas-uuliyiintani. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay hawshani. Waxaanan ku boorinayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan inta dhimana la dhammaystiro. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.